leh safarkii madaxweynuhu uu u baxay gobollada bariga. Magaciisu ahaa Tabantaabo iyo Taakulo Qaran, si nabadgelyo ayuu ku soo gabagabooday. Maanta oo ah maalintii tobnaad ee safarka madaxweynuhu uu qaato, ilaahay mahadiya ka gaaray uu soo nabad noqday madaxweynuhu. Madaxweynuhu ujeeddada safarkiisa uu u baxay wuxuu ahaa inuu gurmad iyo gargaar u fidiyo ummaddiisa tabaalaysan ee abaaruhu ay aafiyeen gobollada bariga. Madaxweynuhu isagoo gudanaya xilka qaranka iyo mas-uuliyadda saaran, isagoo ilaahay isku xidhaya, isagoo muujinaya in bini aadamku aanay awood u lahayn inay dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka dabiiciga wax ka qabtaan, balse ilaahay isku xidhaya ayuu madaxweynuhu ugu baxay safar muddo 10 cisho ku dhowdhow qaatay gobollada bariga. Wuxuu ka bilaabay Berbera oo uu ku hakaday warbixin iyo xog waran dhammaystirana uu ka dhagaystay maamulka gobolka, ka degmada iyo guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Saaxil. Dabeedna wuxuu u gudbay degmada Sheekh, wuxuu u gudbay Burco, gobolka Togdheer meelo fara badan buu ka maray, gobolka Daadmareer wuu maray, gobolka Saraar wuu maray, gobolka Sool wuu maray madaxweynuhu, gobolka Sanaag wuu maray. Guud ahaan marka la isku soo ururiyo 20 goobood ilaa 70 goobood ayuu madaxweynuhu ama uu hoyday ama uu hakaday, si uu xog dhaba oo dhammaystiran oo arrinta abaaraha la xidhiidha uu uga soo ururiyo. Mar walba wuxuu la kulmayay mas-uuliyiinta qaranka ee gobolka iyo guddida abaaraha ee gobolka, si wixii gurmad iyo gargaar jira loo agaasimo loona abaabulo, isla markaana loo qiimeeyo baahida iyo dhibaatada abaaruhu ay dadka duyar iyo deegaanka ka gaarsiiyeen. Run ahaantii wuxuu ahaa safar qiimo badan leh, taariikh badan leh. Meel kastu madaxweynuhu istaago, inkastoo jireen duruufo abaarood, haddana dadka niyadooda iyo rabitaankooda marnaba kana dareenay, oo si dhab ah oo qiimo badan oo xamaasad leh ay madaxweynaha meel walba ay ugu soo dhoweynayeen. Taana anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, waxaan si lug iyo miisaanba le uga mahad celinayaa dhammaan bulshada ku nool gobollada bariga, sida qiimaha iyo qaayahale ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen, ee ay ugu hagar baxeen, ee u marti geliyeen. Run ahaantii madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaaray inaan qarankan waxba ka hagran ummaddiisa, inaan qarankani haba yaraatay ummaddiisa dayac iyo darxumaanu kaga tegin. Waa wuxuu mas-uul madaxweynuhu xilka ummadda u hayo, waa mas-uuliyadda saaran. Ilaahay buu isku xidhayay madaxweynuhu, ilaahayna wuu ka aqbalay. Oo gobollada galbeedka Soomaaliland roobkii iyo naxariista ee buu ka curatay, madaxweynuhu wuxuu leeyahay, ilaahay ummaddayda anigu bini aadan baan ahay, waxba uma qaban kare, ummaddayda dhibaatadu haysato ilaahu ka soo gargaar. Waftiga madaxweynaha waxaa la socday wasiiro fara badan oo ka mid ah wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Sidoo kale isaga waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha xisbul xaakimka, ahna murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo hawlo ugu haray gobolka Sanaag iyo Togdheer. Dabeedna waftiga madaxweynaha ka daba iman doonaa, ilaahay maadiya ka gaadho. Maanta ayuu soo gabagabooday. Waxaa kaloo ka mid ahaa waftiga wasiirka hore maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Soomaale, oo run ahaantii kaalin mug iyo miisaanba leh ka qaatay intii uu socday safarka Tabantaabo iyo Taakulo Qaran. Waa magaca uu leeyahay safarkani. Mar kalean ku celinayaa, waa Tabantaabo iyo Taakulo Qaran, waa code name-ka ama magaca uu safarka madaxweynuhu leeyahay. Madaxweynuhu xilgurashadaasi waxa weeye mid uu bulshadiisa ugu turayo inuu dareenka la qaybsado. Wixii gurmad iyo gargaar hadda ka bilaabmana wuxuu madaxweynuhu rasmiyan ugu xil saari doonaa guddida taakulaynta abaaraha heer qalan. Marka ilaahay baa mahad leh. Saxaafadda waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, sida qiimaha leh ee sharafta leh ee muwaadinimada leh, oo mar walba ugu soo xog warramayeen baahida taalla, dhibaatooyinka wax ka qabashada u baahan, iyo tallaabo kasta oo safarka madaxweynuhu qaado. Anoo ku hadlay mar kale afkii madaxweynaha, saxaafadda qaranka iyo saxaafadda gaarka loo leeyahayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si mug iyo miisaanba leh dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, sida qiimaha leh diiran ee madaxweynaha
usii sagootiyey markuu safarka u baxayey markuu soo noqdeen ay u soo dhaweeyeen marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gurmad iyo gargaar ka geysatay baahiyaha iyo tabaalooyinka abaaraha safarkii tabantaabo iyo taakulo qaranna halkaas ayuu ku soo gabagabooday waad mahadsantihiin